shir lagaga hadlayay isdhexgalka dhaqaalaha ee wadamada geeska Afrika ayaa ka furmay dalka Djibouti waxana shirkani ka soo qayb galay wasiirada maaliyadda ee dalalka geeska Afrika qaarkood ugu horeyntii waxa halkaasii ka hadlay oo shirkani ka warbixiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Djibouti Ilyas Muuse Dawale xilligaasi annaga sharaf bay noo tahay Djibouti inaan aan ka noqono dad labadan sanadood ilaa iyo aakhirka sanaha sanadkan inaan noqono gudoomka in ururka Horn of Africa Initiative looranayo oo lix dal ay ku maratay ku midoobeen khaasatan ay Sudan maanta annaga sharaf noo tahay Djibouti inaan ku soo maratay dhaweyno iyadoona markii hore aanan nagu jirin baahid inta hore ee badi aad arrimahan u daneysa ee doorka ka ciyaarta waxa weeyaan dadu saad ogtihiin Djibouti Ethiopia Somalia in Kenya in iyo in Eritrea oo iyaduna dad nagu jirta laakiin shirarka aanan badi waxaan xilligaas aan isleenahay haduu Ilaahay raado in mashruucyadii aan laba sanadood horteed aan yool ahaan u dhignay ururkan qiyaas ahaan waxaan qiyaasnay had 15 bilyan oo dollarka Mareykanka ah laba sanadood kadib 3 bilyan iyo wax dhaafsan ayaa maanta noo hirgalay waan sugeynaa lacag kale inay adduun Ilaahay raado imaadaan waxaan daneynaynaa waliba inaan saddexda in iskaashiga aan la leenahay hay'adood ee dawliga sida banka adduunka in ururka Yurub iyo marta African Union iyo in banka Afrika saddexdaba imika ahaan inta u badan culayska 3 bilyan ee dollar gelisay oo dad 4 qaybood oo amba 4 tir oo ururku marta oo shaqadiisu ay u badan tahay ka maalgeliya oo dad hirgelintooda geesta kalena wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopia Ahmed Shire iyo gaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya Salaban Sheikh Umar oo dalalkooda shirkani ku matalayay ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyay shirkani quseeya waxa jira isku xid wax la yeeyay corridors ba jira isku xiran oo inaga Ethiopia isku xiraya ee dakedaheena Soomaaliya ku xiraya geeska waxa jira Kenya midna ku xiraya Djibouti iyo Soomaaliya mid isku xiraya marka waa cross cutting waxa weeyaan waa mashruuc weyn oo wadamada dhan isku xiraya Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer geeska Afrika ama Afrika ugu dheer waxaan haysanaa dikado shaqeynaya kuwa kale waxaan ku rajaynayaa inaan maalgelino iyo jidadkii ka soo qaadi lahaa alaabada marka wax badan oo looga baahnaa in adduunyadu ay ka hesho ama lagu kala wareejiyo bariga dhexe iyo bariga fog waxay Soomaaliya u noqon doontaa meesha habka ah bartamaha ay lagu kala wareejin doono marka mashaariicda noogu jirta kuwaas ka mid ah iyo kuwii jidadkii inagu xirilaa iyo xagga energy-ga oo aan runtii ka faa'iideysan doono marka dadkeenu waa dad ku fiican xagga baa mushtarka oo aad ugu horeeya oo haddii la furo oo xuduudaha la isu furo waxaan rajaynaynaa inaan aad ugu faa'iideysano maadaama dadkeenu ay yihiin dad wax abuura inay isu gudbaan oo laga qaado maaragtay xayiraadda waxa ka soo geli doona wadanka dhaqaale fara badan iyo shaqo abuur fara badan waa barnaamijyo runtii mustaqbal leh marka wasiir Ilyas Muuse Dawale ayaa shirkan saaka ka qabiyay oo lagu talagalay inaan isweydaarsi information ah heerku marayo iskaashiga dhaqaalaha geeska Afrika iyo mashaariicda diyaar garowgooda Horn of Africa Initiative meeshuu marayo iyo maalgashiga ilaa hadda la helay xagga World Bank xagga European Union iyo African Development Bank marka dhammaan mashaariic hadda hirgelintooda la bilaabayo socdaan way jiraan sida Kenya oo kale mashaariic already waa la maalgeliyay mashruuc Ethiopia Djibouti wax weyn ka tari doona dir magaalada Dirabe iyo MS isku xiri doona Express Road oo 500 milyan doolar lagu talagalayna bil kadib la ansixin doona World Bank Board oo wuxuu ka mid yahay Horn of Africa Initiative ka mid yahay oo marka mashaariic kalena way jiraan oo second interconnection line Djibouti iyo Ethiopia u dhaxayna already process ka in miisaanada la helo meel fiican buu noo maraya waxa kaloo jira mashruuc Sudan iyo Ethiopia u dhaxaya mashaariic kale waxa jira Soomaaliya iyo Ethiopia u dhaxaya mashaariic kale waxa jira Kenya iyo Ethiopia u dhaxaya marka dhamaan mashaariicuhu waxa weeye waa mashruucu laba wadan inuu si wada jir wax u tari karo
original integration project waynu hado waxa kale oo jiri kara waxa kale oo jira mashruuc la diyaarinayo digital data center oo Djibouti ay sameyn doono taasna diyaar garow si fiican bay socotaa Ali Maxamed Jamac Ali Fahad Television Kasab Qoonmaal Islam e fatwa maqabta waydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islam una dir hal shan eber